magaalada muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyay waxaa kordhay horumarka laga sameynayo ganacsiga waxaana iska bedelay hanaankii ganacsigii hore waxaana soo baxay shirkado iyo ganacsi la saanqaaday dunida casriga ah halkan waa moolka ugu weyn magaalada muqdisho waxaana hirgeliyay ganacsada Soomaaliyeed oo hormuud u yahay ganacsada Cabdullaahi Cali Adoon oo ka mid ah ganacsada ugu waaweyn Soomaaliya moolkan oo dhismihiisu soconayo muddo 2 sano waxa uu sameysan yahay sida moolalka casriga ee dunida waana kii ugu horreeyay laga hirgeliyo guud ahaan waddanka Soomaaliya waxaan uu ka kooban yahay dukaamo ganacsi oo casri ah iyo maqaayado iyo xafiisyo muqdisho waxa uu kaga yaalaa suuqa caanka ee degmada Xamarweyne oo ah xarunta dhexe ee dhaqaalaha ganacsiga Soomaaliya ganacsatadan waxay ku dhiiradeen inay malaayiin dollar ay geliyaan horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya waxayna tusaale cad u tahay in amniga magaalada muqdisho hadda uu yahay mid wanaagsan ka hor inta aan laga hirgelin moolkan ganacsatadu waxay maalgashi ku sameyn jireen Imaaraadka Carabta Kenya iyo waddamo kale oo dunida iyagoo dhaqaalahooda u baadi goobaya nabad talaabooyinkan ganacsatada ay qaadeen kadib waxaa yaraanaya maalgashiga Soomaaliya ay ku sameyn jireen dowladaha kale waxaana sare u kacay kan gudaha ay ku sameyn jireen taas oo abuurtay in dad badan oo Soomaaliyeed shaqo helaan dad badan oo dibadda ku noolaana dib ugu soo laabtaan waxaana ku tiirsaday qoysas badan oo danyar ahaa wiilkan waxa uu ka mid yahay shaqaalihii ka qayb galay dhismaha Muqdisho Mall waxa uu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan waxaan joognaa Muqdisho Mall waxaan ka shaqeynaynaa 2 sano waxaan shaqada qaybta elektroniga ka shaqeynayaa aniga meeshaan marka hore lagu bilaabayo shaqada waxay ahayd wax aan jirin oo qashin iyo dukaafada ahayd hadda waxa maasha Allah ganacsatadeena Soomaaliyeed ahayd diila gelisay way qurxisay annagu wayna shaqo gelisay waxaana ganacsatada waxay la sameysay service oo waxaan ka shaqeeyaa hadda aniga qaybta elektroniga marka hadda horumarka oo jooga waa u jeedin Soomaalida meel walba joogtana waa u hambalyeynaya waxaan ugu hambalyeynaya horumarka dalka uu gaaray iyo dadkeena cawada u soo hoyatay waddanku u iftiimo waa arkaysaan talaabadan waxay muujinaysaa dadaalka iyo geesinimada ganacsatada Soomaaliyeed waxayna wada u xaari doontaa horumarka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxayna dhiirigelin doontaa quluubta shacabka Soomaaliyeed ee 25-kii sano la daalaa dhacay amni darrada waxayna soo celin doontaa karaamada iyo sharafta ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed mid ka mid ah dadka caanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Abaabul ayaa ka hadlaya dareenkiisa ku wajahan Muqdisho Mall isagoo ku dhex jira dhismahaasi waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo ka mid yahay Cabdullaahi Cali Adoon iyo tiimkiisa ee magaalada Muqdisho ka dhigay meel muraayada maadaama meeshaan ay ehel u aheeday qashin iyo waxay ehel u aheeday eeyo oo ku dhalaan iyo alkoliistayaasha meel waxay aheeday oo waxaas fuxuusha ka buuxaan haddana waxay noqotay meel ku dayasho mudan marka ganacsatada Soomaaliyeed si Ilaahay waxooda ugu barakeeyo waxaan ka codsayaa inay ku daydaan ganacsade Cabdullaahi Cali Adoon aad iyo aad aan ugu mahadcelayaa malaayiin maadaama uu meeshaan ka dhiga meel muraayada sharana ahayd meel eeyaha ku dhalaan Zikri Maxamuud Universal TV Muqdisho